kulamo wada tashi iyo wada hadallo siyaasadeed oo u dhexeeyay xisbiga wadajir iyo xisbiyo siyaasadeed iyo shakhsiyaad kale oo siyaasiyiin ah ayaa kusoo gabagabooway magaalada Nairobi 20-ka bisha 4 sanadkan aynu ku guda jirno. Ujeedka kulamada ayaa ahaa bideynta dadaallada siyaasadeed si loo dardargeliyo loona ballaariyo xisbiga wadajir. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga, aasaasayaasha xisbiga wadajir ayaa warbixinno ka soo jeediyay howlihii uu qabsamay iyo kuwii laga gaabiyay tan iyo markii xisbiga la aasaasay muddo 3 sano ka hor. Kasoo qaybgalayaasha shirka oo soo dhaweeyay horumarka uu xisbiga ku tallaabsaday ayaa lagu yiri qoraalka ayaa ka dooday qaabka ugu habboon ee dib u habeyn loogu samayn karo xisbiga iyo jaangoynta howlaha horyaalla marxaladaha soo socda. Xisbiga aragtida cusub New Vision Party ee uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdisaxiib Ibraahim Geese iyo xisbiga dhalinyarada Soomaaliya Somali Youth Party ee hogaaminayo siyaasi Cabdul Ibraahim Garyar ayaa la midoobay xisbiga wadajir sida lagu sheegay qoraalka, iyadoo gunaanadkii shirkana la go'aansaday qodobada soo socda in la bala ariyo dib u qaabeyn lagu sameeyo golaha fulinta si loo dardargeliyo howlaha horyaala xisbiga, in muddada xilhaynta golaha fulinta ay tahay 2 sano oo ku eg 22-kii Abriil sanadka 2022-ka, in guddiga fulinta uu ka howlgalo diyaarinta shirweynaha xisbiga Party Congress oo la qabanayo 19 November 2019 lana horgeeyo qodobada isbeddelka lagu sameeyo ee xeerka xisbiga, in guddiga uu howlgalo furitaanka xarumaha xisbiga dhimaan iyo dhammaystirka diiwaangelinta xubnaha xisbiga, in guddiga u howlgalo baadigoobka xulafaysiga siyaasadeed uu la sameynayo xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Guddiga fulinta cusub ee xisbiga ayaa noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga, Saciid Muuse Baale guddoomiye, Sayid Cali Macalin Cabdulle ayaa isna ah guddoomiye ku-xigeen, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Keesey xogeyaha guud, Cabdiweli Ibraahim Aadan Garyare ku-xigeenka xogeyaha guud, Axmed Aabi Aadan xogeyaha warfaafinta afhayeenka xisbiga, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare xogeyaha arrimaha siyaasadda, Cabdixakiin Yuusuf Cali Caynte xogeyaha arrimaha dibadda, Sadaad Maxamed Nuur Caliyo xogeyaha arrimaha gudaha iyo federaalka, Shador Xaaji Maxamuud xogeyaha maaliyadda, halka Maxamed Cumar Macalin Waykiyo xogeyaha qorsheynta iyo tababarada laga dhigay, Cabdisalaam Ibraahim Cumar ayaa ah xogeyaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Ugu dambeyntii qoraalka waxa uu golaha fulinta ee xisbiga uga mahadceliyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Mudane Kamaal Guutaale, kana kuna amaanay shaqadii uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay iyo sida hagar la'aanta ee ugu soo shaqeeyey xisbiga ballaarintiisa. Isma Soomaaliya la iyo kun qof ku hayaan YouTube kun qof kun subscribe fadlan bilire. Subscribe ni era YouTube Korea. Walaalayaalow sun tuugana YouTube ka subscribe ni era wa. awadiyaal subscribe sare channel kan hadii aad ku cusub tahay share garee like tan ha ka iloobin, sidoo kale hadii aad aragtay qabto hoos inoogu reeb oo mahadsantiin.